inaanu ka suurino kansarka gobolka sool dhex fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waray, waa waray, waa waray. Macnaha waa la yaab sida waxay u socdaan. Waxaa jira famil, laba famil, labada qisan doona inaan la wadaago biidhnii ilaahi tacaala. Familadaasi waxaa laga qaatay caruurtooda. Yaa ka qaatay ma taqaanaa? Gaalada ka qaadatay hal aad u xanuun badan yahay halka famil. Xanuunkaasaan idan wadaagi doonaa biidhnii ilaahi albaari siday wax u dhaceen. Labada famil, dabcan familo badanaa jira aan goobjoog ka ahaa, mid horan looga qaatay waa aan horan joogay, aan goobjoog ka ahaa, aan turjumaanada ka mid ahaa dabcan, oo weliba arrintaasi in muddo ah ku dhex jiray, iyo midkan Ingiriiska ah. Labadan qiso aan doonaa inaan la wadaago waxay xambaarsan yihiin xanuun badan, waxay xambaarsan yihiin ciil badan, waxay xambaarsan yihiin kulayl iyo dhibaatooyin tiro badan oo badan oo badan ay xambaarsan yihiin. Waxaan doonayaa marka qaraal noqdo, dabeyl ayaa jirta, sabab ayaan u soo baxay. Haddii ay dabashiisaan ahaato waxaan ku qasbanahay inaan xafiiska ku laabto, saasaan ku qasbanahay, kolay siday ahaataba. Almuhim, arrinta Soomaaliland ka dhacday ayaan doonayaa inaan ku dabaqo. Arrinta ay xukuumadda Soomaaliland samaysay ayaan doonayaa inaan ku dabaqo arrintan. Macnaha aan ku tuso, tusaaleeyo aad aragtid waxa dhacay inaysan wax sahlan ahayn. Haddii adiga wax sahlan kula tahay, wallaahi oo billaahi oo tallaah, ilaah baan ku dhaaranaa inayna wax sahlan ahayn. Almuhim, qisada koowaad aan ku bilaabo. Qisada koowaad waxay dhahaysaa sidan: reer deggan ayay ahaayeen, lix sanay joogeen, markaa oo dhow ayay qaateen baasboorkii iyo dhalashadii waddanka Holland. Waa famil Soomaaliyeed. Mar alla marka ay qaateen dhalashadii familkaasi oo baasboorkii ay qaateen, lix sanan ay u buuxsantay ayaa waxaa dhacday in gaaladii lagu salliday. Arrinta aan kuu soo wado waad yaabi doontaa. Caruurtoodii ayaa iskuulkii inta laga wareystay dhowr mar oo ay dabcan ayagoo kala jeeda oo aanan cunto fiican cunin oo inta la diray ayaa cunig walba wax cunaya ay isha la raaceen oo fiiriyeen. Waa la warwareystay, ma soo quracatay maya, ma soo quracatay haa, ma soo quracatay maya, iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxaa dhacday in familkii loo sheegay oo la gudbiyey, oo loo gudbiyey qolada ilmaha oo markaa difaacda ayaa loo gudbiyey familkii. Qorax cajiib ahaa jirta. Xaafadiidaan dhex socdaa, xaafadan aniga malihi, Soomaali ma lahan, ma ahan xaafad ku taalla waddanka Soomaaliya. Haddana sidaasay tahay, xorriyadda aan ku socdo, deegaanka aan ku haysto, nolosha aan ku noolahay, intaba Allah subxaanahu wa tacaala inagu mahadinayaa. Nacam, nasiib wanaag ma aanan noqon, kamana mid noqon kuwii lagu bahdilay waddankooda ayagoo jooga. Reerarkii la kala geeyey ayagii caruurtooda, nasiib wanaag kama aana mid noqon. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay u mahdi adigana haddaadan ka mid noqon kuwa sidaa cunsuriyadda loo galay, inta guriga lagu garaacay la yiriyaa tahay. Markaasuu yiri, aniga eelayaan ahay, aniga raxaweenaan ahay, aniga he koonfur galbeed aan ka soo jeedo, dhab soo qabo, adiga yaa tahay, aniga reer halkaanan ahay yaa tahay, sidaa ayaan ahay. Sharafaad leedahay, waad karaamaysan tahay, joog gurigaada. Waxaan kaa saaranaa kansarka. Waa ereygaasi ogow, kansarka. Inaanu ka suurino kansarka gobolka sool dhex fadhiya. Annagoo amniga u xilsaaran waxaan go'aansannay in kansarka laascanood dhex fadhi inaan ka suurino. Waa hadalkiisa, ma aan hadalkayga. Kansar waxaa isticmaalay sarkaalka u sarreeya, haddaana khaldanin ciidamada Soomaaliland. Wuxuu yidhi, kansarka ayaan ka saaraynaa laascanood, laa ilaaha ila allah. Qof Soomaaliyeed in lagu tilmaamo kansar waa ur ku taalo, way igubaysaa. Dadka aan ka dhashay ee adduunka daafihiisa ku dulman oo dabcan cidda kansarka ku tilmaamaysa naftirkeeda ay ku jirto, maxaa yeelay halkan marka la joogo, kan Soomaaliland sheegta iyo kaanan sheegan kulli magaca Soomaaliya ku dhiiban yihiin. Weliba qabiilada ay ka cararaan ayaa ku dhiiban yihiin. Wallaahi waa saa. In yar qisada aan ku wada raali noqdo. Waa laga qaatay xaruurtii. Almuhim, waraysi kadib, baarid kadib, waa laga qaatay. Nasiib daraa ku dhacday familkii. Dacwey galeen, maxay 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 maxay. Wadaadadii dabcan deegaanka deganaa ayaa ka mid ahaa. Arrimahanna dabcan in badan familo ah ayaa Ilaahay fadligiisa sabab nooga dhigay inaan caawino.
waxaan ka mid noqday markii dadkii lagu daray in familkaasi ay markaa u noqdaan garab ayaan ka mid ahaa. Gaaladii hadal badan kadib waxayna dhex maray arrimo cajiib ah. Waxay dhaheen carruurtan cunto ayagoon la siin buraacan ayaa iskuulka loo diraa. Hadda fiirso sidaa. Dhowr mar ayaa arrintaa dhacday. Familku waa lala hadlay, warqadii loo diray waatana way ignoor gareeyeen, ma aynan hee dad jalaq u siin, kama aynan jawaabin, macnaha wax weynna kama aynan soo qaadin. Sidaa darteeda macalimadii iskuulka la hadashay in carruurta oo aanan cunto la siin iskuulka loo soo dirin. Haddana sidaasay sameeyeen. Familkiiyaan weydiina, dabcan waxaan yidhi masaasa ma sidaasay wax u jiraan. Hooyada waxay tidhi waan xanuunsanahay, sidaasaan ahay, ilaa soomaalida moogta dhibaatada jirta waxay tahay qofkii wuxuu ka baqaayaa waan xanuunsan haddou dhaho carruurta lagaa qaadanayaa ma korin karaa lagule, sidaasaa ka dhaadhacsan. Almuhim waan xanuunsanahayo intay ka dhacday oo ninkaygana hee subaxii hore ayaa dowladda shaqaya u dirtay ayuu aadaa. Dowladda shaqo u dirtay ayuu aadaa, marka aniga keligay wa xanuunsan ayaa jooga. Marka intaan usii samayn karaan usii sameeyaa waan siiyaa. Nacam ma dhergaan oo wax ay ku dhergaan ma siiyo, laakiin cunto un waan siiyaa. Labis badan iyo qurxin badanna uma hayo waqti iyo maxaan ku dhahay sidaa iyo sidaa. Almuhim wax bay ka qiratay in arrinta ay jirto. Maxaan samaynaynaa marka? Gaaladii waxay ku doodaysaa meelay cunto ka helaan arrinta aan doonayo tan ah. Arrintan u fiirso Ilaah baan kugu dhaarshee. Meelay cunto ka helaan ay ku wanaagsanaadaan, nolol wanaagsan ay ku helaan ayaan doonaynaa inaan geyno. Cid idinka idinka mid ah oo ku qoran ama registration-ka ku jira ilmaha inay hayn karaan hadday jirto carruur laba ka badan aanan haysan, waan u dhiibaynaa. Haddaada registration-ka ku jirinna wabillahi tawfiiq, familaa u dhiibaynaa kale. Intaan rafana bil, laba bil, saddex bil, afar bil, maxkamaddii way ku guuleysteen familkii dood iyo dacwo badan kadib. Laakiin ma aaminaysaa carruurtii maalintii aan la kulmaynay iyo maalintan dhowr bilood kadib xataa isku muuqaal inaynan ahayn. Dad macnaha yaryaroo caato ahoo aad u macnaha gubsanoo rafaadsanay ahaayeen ayagoo halkaa la ekaaday aadab isbahayn, waa bilo kooban hadda ogow, ma ahan yacnii sannado, ma ahan, waa bilo kooban arrintaa waxay dhacayso. Waan yaabnay macnaha sida loo nooleeyey carruurta diintooda loo baqayaa. Nacam, ayagoo weliba sharcigu u qoran uu yahay, sharcigu u qoran uu yahay in carruurtaasi wax diin aan lagala hadli karin, diin lagu soo qaadi karin, dhaqankooda iyo diintooda cidna ha aynan wax bahaba yeelaatay dhihi karin, ayadoo sharciga uu qoran yahay. Ayaa haddana waxa cajiib ah oo aan doonayaa inaan isla fahanno, u fiirso, oo aan doonaya inaan isla fahanno carruurtaasi in la nooleeyey. Gaaladii laga soo celiyey hooyadii aabbihiyan la fadhiisana marka. Markaas waxaan ku nidhi carruurta waagii aan dabcan is arkaynay kow ee hore nolosha ay ku jireen iyo nolosha hadda ay ku jiraan ama ay sida ay noqdeen maxaa idinkaga muuqda, maxaa meesha waxbaa iga baxay? Waxa iga baxay waxa weeyaan carruurtii inay halkaa naaxeen oo intaa la ekaadeen oo nimco iyo wanaag badan ay gareen oo waxaan ula jeedaa adduunkan ula jeedaa khaasatan familkii waxay dhaheen oo ay qireen arrintaa way jirtaa, waa sax in carruurtii ay soo ladnaadeen kada kada, laakiin wiil ka mid ah carruurta ayaabana diidan bah ayaana diidan. Carruur noocaas oo kalaa jira badan oo familkooda hadday gaalada ka qaadato nimcooyinka iyo balaayada ilaan waxay yaqaanaan dadkan ay u tababaran yihiin sida loola dhaqmo oo markaasi loo koolkooliyo oo lagaaga soo jiitay yaqaanaan, adi cunugaa diiday. Si kastaan ula hadalnay ayagoo isku dhejinaya. Hadda waa kuwa ma aynan haysan sanad, laba sano, saddex sano ma aynan haysan, oo isku dhejinaya. Wuxuu leeyahay maya meel uma socdo, ma raacaya cidna, iyo wixii lamidka ah. Maxay kula tahay u diidan cunugaasi sabab? Bal hadal yar inta fakartid, bal dhex bal maxay kula tahay soo u diidan yahay? Maxuu dhihi doonaa say kula tahay? Mar alla marka aan aragno cunugaan oo isku dhejinaya gaaladii oo u diidan yahay ayaan waxaan weydiiyey hooyadaa iyo aabbaha carruurtii kula dhalatay, soo maahan kuwan, maxaad ku diidaysaa? Soo
وراها هذه كرة الأشياء وجعلاتي صم جعلي محوله دوامة خان عن الجاس وحويري وأن جعلها هي وأولها هيجا وهيدا وأبي هيجا لكن عيار إيمو أقلين إن عياره عنتفي عنا ما أنا هلجين هل كاسنا فرنجير عيد بقى ما عريسه فرنجير كان فرتا وحن طبعا كبح صلا عيد إلى هذا شو إيجا عريسه مجلس كوب مدلا هذا وحويري عيارنا إيمو أقلا marka ma ciyaaro ciyaar ima ogala banaanka kuma ciyaari karo labo cunto iyo cabitaan iyo nolol kuma haysto familkan waxaan u yeer hooyada isku oynaysa waa hooyo waan ku jecelahay kada maxaa saas u dhahaysa almuhim ilaahay wuxuu qadaray in familkii arurtii si kaamil ay ugu soo wareegeen cunigiina aan ka dhaadicin weynay inuu familkiisa u haro ay gaaladii sida ku cishtaan hadda u fiirso koodi hooyada waxay ku fakareysay isdhahaysay arurtaada waa un dacwoonaysa waa ku guuleysanaysa waa tareysa sidaas ay isdhahay Soomaa way ku guuleysatay Ilaahay fadligiisa laakiin markaan waxa u yaqiinowday ay ogaatay cunigan inayna ku guuleysan doonin maadaama asagii ba uu leeyahay familkayga ma rabo annagoo taagan ayay hooyadii waa dharka dhigatay jeex jeexday dharkeeda qeyla afka ku dhufatay ayaa hadda subhanallah ماشي يكون ورطي كوب جوان كاها حنون كإلا ذهي عرورت هذا قاد استري وادوين يسا ما أركي دون تيت مدو انت عليك أما كوما بسو اللابن دونان حنون كإلا ذهي وحد ريمي كرا والد وحد راي حد هذا وحد لين أرنت هن وحبك ما حد ليكرتيت وحبك ما ليه كرتيت محا وحبا ما أظن دلين ما أوقيت حنون كإلا ذهي ما أوقيت عرورتها iyo waalidka connection-ka xiriirka ruuxiga ah ee ka dhaxeeya dareemaha ay isu leeyihiin khaasatan waalidka uu arurtiisa u leeyahay ma dareemi kartid abaan ahay arur leh jecel arurtiisa la nool arurtiisa koriya arurtiisa farxadooda adduunya iyo aakhiro ayaan ku dadaalaa noloshooda adduunka say u wanaagsanaan lahayd aakhirana say u wanaagsanaan lahayd noloshooda ayaan ku dadaalaa waxaan ogahay sidaan arurteeda u jeclahay inay waalidiinta caruurta sidaa looga qaatay gabadha aan idin sheego waalatay ay u jecel yihiin aan ogahay sidaa darteed marna uma qalanto waalid caruurtiisa in laga qaado ilaah baan kugu dhaarsay video ay shalay aan soo duubay bal haddaad maqashay waad maqashood aragtay haddaadan arkinna bal hal mar in yar daawo waan isku soo laabanaynaa duurkan jooga xafadeeda laakiin in yar daawo caruura jira masaajidada la keeno hooyooyinkoodii aabahood dadkii la raray ay ku jireen لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلان هلكن إسدلتا إن يهدك تؤدي أنكو قسو عيو سفي عن أدو أو دقيسو عرورة كرا مساكدة دلك يانو هو يوين كو دي آبو هدد كلا رأي كو كرا أريما هاتنا وارين الله غن حوي أفر عيالا حالي مسجد هدية لك ياني قول لي عيالا دا سامنو هاي نايو خيرو هو دي كغحين مركا وحان لين نايو وارين أو آبو هدي هو يضر لك غادي وارين هادو نحدين بضن لا إله إلا الله سو ما هن وح لغا قبتو سو ما هن وح لغا حنو سادو arur waalidkii dhalay laga kaxeeyay meelay aadaan iyo meelay u hoydaan garanayn ayaa masaajidii laga naadinayaa ilaah baan kugu dhaarshay miyaysan xanuun ahayn miyaysan ahayn wax laga hadlo miyaysan ahayn wax laga damqado aaway ruuxdii iyo insaaniyaddii iyo naxariistii aaway man laa yarxam laa yurxam ciddaana naxariisa looma naxariisto yacni ilaahay uma naxariisto dadka aan naxariisan kuma jiraan dadka ilaahay naxariistiisa helaaya macnaheeda ilaahay naxariistiisa qofkaan helinna wax weeyaan عذاب ألو حرايا والعذاب أيا وأهل النار ويان معنى هذا سبحان الله سبحان الله ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء يعني من في الأرض عدوا الدونك لولك قصوغا أنا حريست محلو رجيدا تتك كريم ماهن حوياناتك أنا حريسو سيدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليه محال عاي مركا يرحمكم من في السماء الله إذن حريسنا تبارك وتعالى كرال النخضة عدك واندريم آيا دبال بضنا عجستة ميل حتى نسموه ku yaala ma ahan halkaas ay xafad iga jirtaa dabcan eriyadaas xafad iga jirtaa marka durkan ku sii socdaa ogow sharaf iyo karaamaan kugu noolahay meeshan kansar cid in hadana ilaahay subxaana wa tacaala ima tusin ilaahay hadirtan inaan kansar ahay soomaalidii masaakiinta ahaa uu taliyaha ku tilmaamay inay kansar yihiin walle hadalkaas iyo waxa lamidka ahaa duunan raalli gelin ama inaan ka bixin taariikhday galayaan videoga noocan oo kale ah iyo inta video ee dadka ay duubeen
قرارات اللي سميه لما تاريخ ذي قرايان وحين نقرايان وحي وحلو محكمة ذي الدون كأي وجه إله إبن كيسا أما آخر إله إبن كيسا لو محكمة ذي هذه حركة كفك هذا نعم من حسوسنا إنا وعروتنا الأشياء إنا إن أمت سومالية تدا لوجلو أو هنتذا ذي للاوريجو ورخل لقصو دبسار للاوريجو مركان لا يحي أنكو سي صاب أن أولاه ورخدي دولة ده أي صارتي وحاكو خرنا دت كاسي أنا شرعي دركو دغناي ودنك سيدي تري ويان هذا الكي جماعة معناه هذا وح ويان خف شرعي درن ميل كود دغنا شرعي درو كوش شقيستي هنتي ذا ولا قالوا وريجا أسرع إسكملهن كوريا هاسي حولها أسرع إسكملهن ورخدي دولة ده ما هذا الكي جماعة شرعي درن كود دغنايين سبحان الله أو شرعي درن هذا كود دغناي محاوريها لغة إيبيي محل لغو في سنة هنا أنت اللي يسنق قاتان دكان فرتان عشور لغة هذا صدّن سنة لباتن شن إلى لباتن سر صب لغو في سنة بالله عليكم دتك عقوش هذا احترامه احترامه دتك عقوش هذا معقول ما أهن مسكح هذا وح جلا أنا ما أهن إن أمت سا آمنين وأه جنع سنة يسا قارك هذا جنع سق هذا أسوأ بحي عروتيو إسكولي أجرة إن أنت اللي يما هذا أيوة جنع سق نحفرية لقوا تعرضوا خور إله ما قول شيء لا حول ولا قوة إلا بالله الله النحر يصدرنا ما به الله وحده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إله هو النقص الذين وإحنا جاء ود بدن أن النحر يسني كان بقين رسول الله صلى الله عليه وسلم وحكود عيسى جري اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا إله عذانا كابقين نون النحر يسني إله هو النقص الذين إله كم بقين كما بقايان دتكي عروتها سيه وينك أصدر كيسن كتير مامي إنه يهين كنسر أو كالجيي سبحان الله سبحان الله ومعقول سيكوتها إلا يهد ما انتظر وفي فيديو يسد هذا الأمر إنه كي يهي إلا يهد وحا إقدنا لعلا أو إقال إلا عرور أذيق هذا الشيء إن لقود دي دينا تصوّدته بالله عليكم دادك درامي ليهين دادك وادات نول ما أهن حويانات حويانك عرورتي سمرك لغا قاتو أدقى اللهم oo diida illa illa dilamo yaane adigoo nool soo jeeda in lagu diido ka war arurtaad inaad tahay wadato adigoo cagacad gaajaysan biyo waa loo diiday cuntada waa loo diiday intaas oo akhbaaraad ii taas oo video ayaa jira markaas ay leeyeen sharaf iyo karaam aan ku tirnaa a'uudhu billaah qisada kale ingiriis ku dhacdana aan ku soo qatimo aan ku daro marka oo famil arurtaad laga qaatay aan goob joog u ahaa ayagana maxaa looga qaatay u fiirso arimahan فملكا عروت وحلوة خاتي فرد درس كأيا أيق الدعوي سي أو تري مرول به عروت يكلي جو ذبوري كحيران أغير دبشن أيام كسي كنا هلك سنتا يا حيل جيدا يا درعنا أه؟ مركا عادي لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحلا قابن كرو والله إني سنهن إلا يحدرتن أي إقدر نادع لا هذا هاي أي إقدر نادع لا هذا هاي دتك مساكين تقدر كيسين sida loo baxdalay sida loo dulleystay sida arurtooda laga kixaystay ilaahu sida familadaas naxariisada wala dhaqmeen oo ay familadaasi arurtooda u kala geeyeen ilaahu ayaga intay jecel yihiin adduunka ku kala geey oo aakhirana ku kala geey aamiin dhaha ilaahu adduunka ku kala geey ayaga iyo intay jecel yihiin waa qolada sidaa samaysan ula jeeda cid kale kuma socdo hadalkaygan cidda mas-uuliyiinta ah ee arinta intay hotel fariisteen kuraas ku fariisteen jeestaynaya kibirka uu ka muuqdo laa ilaaha illallah إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم فرعون أيا وحلو يقانا وإلهي إنه غقصونا أيا علا في الأرض أدونك ويسكو كبرسيجي مركز وجعل أهلها شيعا دتكيو كرقيي دتكيو كوحو كربحيي دتكيو إلي كنا أنا وإتاقرسي وإرعسيهي كنا أنا يماهن مركز بني إسرائيل وكرقيي قارك وضم حكو سمي مركز يذبح أبناءهم ويلشدو قورعاه ويستحيي نسام قبل هذا نودايا لا إله إلا الله نحريز درادة انت لك فرعون أيا كسي فيسنا ما شو مرنا ولا أوجيه نحريز درادة نوع السكراء أيا الله بدكم كوي الله واتنكا وما تسمع ليش يا جناس كسي فوضي هذا أوفر سأنك كسي عليه نحريز درادة نوع السكراء أيا وما تكسي فوضي أن أركينا أن أجدنا أنت التلفزيون هذا سافر يستان أيوة نحشونين أنت يكحد لايان مساكين مركز سميت كلا سركال لا يهي كل مؤيان أهو بدنا جرا وأنا كدر الدونه ما دعوت الفيديو واستسقنا لا حول ولا قوة إلا بالله سريكتي لماتي حيدي لماتي حشود مرهن دتكي إلهي تبارك وتعالى كما بقايان وحول بوغ وناك أهو درقها أهرسنا اسكب بحيان إسلام نمضي دركي حتى إسلام نمضي اسكب تورين
محايرة أركي إسلام مضوحة كمدة تقوض الله سبحانه وتعالى ولباس التقوى ذلك خير بقول الله سبحانه وتعالى لباس كي تقوضه إسكتوران ويتيبين لا حول ولا قوة إلا بالله فملك إنجليز كواحد دعويه هدان كوسو كوبا فعلن نخو والله مالين بمعنى كدن بيس فيديو أيا صوب بحايا كاري وحان داوة عروري رولا وريسان آيو أو مركا أسي عروشة كاسوري دا وريسي وهذا المخاش وعروري رير وحبانا أوغين لا حول ولا قوة إلا بالله المهم فملك صوماليات وحاد دعويي او ارنتو هذا كشفي فمن اي دريس اهايين ايا وحي ذهن ان اي الباب كا مروال با كحيران عروته اينا كدن استان اذيق اي هول اي كا اذان ارنتي والا دبقري قاريا اكتو ذا لوسو لكتا مارنتا اي وقتي غالا الشيغي ان اي بحان عروتنا كحيران ايا هي هل كاس قاري لو لكتو باركن لو بستلا في سناي مركاسي انتي هي سولا بستين إسرائيل عروتي نكر رب قولي كذا حلال من أنا مركي سأو بحنا قولي عروتي الأجرة عروتي فقوي فرتي أو هاي أب وين بحنا ولا أجهز وقت ولا قدر السنة عروتي على وقتي ورخذنا هاي الباب كان لوجود جي ويسال الله بتهن ورخذ هذا سهل كوسار عروتي هاي مجوكته ولا خاطي تلفن كسوعة أرنتي نوان أجنها يروح لمتك أيضا أرنتها إسرائيل مدن أي حالة أقص غيهين ايا فاميلكي الى سوخريين وان ورستي وي ايشاغان سي وخدو دحين ورقدي aan arkay karaan inoo dabeel badan ayaa jirta geedan inaan iga jeelin inaas highway-ga amarka inaan inaan ka laabto weeyaan maxay yelay inaas highway-ga buuqa iyo iyo qeylada gabaarida aan dareemay biya halka fadhiyo roob ayaa daay shalay ilaa xalay inaan aan u laabanaya oo dinaa biyaha kala marka almuhim waraysi kadib waxa dabcan khaasatan i cadaatay fabilka khaldi sameen inay tahay laakiin xaq ay u lahayn in loo digo arintan loo sheego maxay ayay Soomaali badan ayaa wixinan ogeen halkan wax yar ka jira oo sharciga dabcan khaldan ay sameesteen oo arimahan noocaas oo kala guriga ku guban kara dhibaato dhici karta macnaha cuniga wax ku soo dhici kara iyo wixii la midka marka waalidka badan ee Soomaaliyeed na arimaha oo kala ma oga inta badan marka wax yar badan aan sameeyna weeyaan almuhim waxa la aaday maxkamad almuhim maxkamadii waxa xigtay maxkamad kale waxa xigtay maxkamad kale dhawr maxkamad fambikaasi fuulay marka arinta ugu la yaab kabadan waxa taan idin la wadaagay qisadan xilli walba fambikaasi aan arko waxa ugu la yaab kabadan waxa weeyaan aabahaana miirkiisa ma joogo hooyadana sidaas oo kale maxay ilaa shan caruur ay dhaleen shan hadaba sida ay dhaleen ay laga kixistay gacantooda ku jirin waxayna boqolkiiba boqol sidoo kale og yihiin in arurtoodaas siday ahaataba ay u soo laabanayso insha Allah ta'ala maxkamad ay ku guuleysan doonaan way ogyihiin ayadoo ay sidaa tahay ayay walwalaayaan ayna xasan yihiin arurtooda waxaa loogu dhiibay famil islaam oo hindi ah ayaa loogu dhiibay u fiirso arinta marka diintoodan uma baxayaan arurtaas gaajan ugama baxayaan sabab famil islaam ah haya oo loogu dhiibay ay wuliba ayaga hee doorteen intaas oo qofa loo sheegay ayaga asal ahaan waxay ahayd shuruudooda annaga ma doonayno islaam aan nahay arurteena in gaala loo dhiibo ma rabno waa loo ixtiraamay famil islaam ahaa loogu dhiibay siday ahaataba walwalka naxdinta ciilka maskaxda oo maqan depressionka balaayada familkaasi ku furmay intaasoo muddo ay ku jireen ilaaha loo sheegtaa aniga oo ahaa cidda la fariisatay dhowr mad oo la kulantay oo dhageysta oo maqashay arkay waxaan ula jeedaa qisooyinkan in la wadaagay ma taqaanaa ciddii kala geysay familadan naxariis halkee la eg ayay alla ka rajaynaysaa kow labo familkaasi mental healthigooda ama maskaxdooda caafimaadka maskaxdooda ma ka fakareen sidaasoo kale caruurtaasi la naadinayo iyo kuwa aan la naadinayn ee derbijiifka noqonaya iyo kuwa hee waraabaha meelaha ku cunaya maxay ilaahay ugu jaabi doonaan caruurtaasise ma ka fakareen noloshooda dambe ma ku fakareense caruurtaasi maskaxiyan in dhaawac jug oo xoog ay gaarsiiyeen ma ku fakareen war islaamnimadii aabay aw islaamnimadii la xawla la quwata illa billah marka waxaan fiidiyowaan banaanka ugu duubayaa wax weeyaan arin aad u weyn risaalo weyn weeyaan gadaasheeda biya asoma duurkaad aragteen xaafadan soo dhaxmaray weliba aan ka degay halkan waa meel degan dad ah oo dabcan aad u sareysa dadan ku tuso waa taag aad ayuu taag u yahay halkaas aan ku socday korka almuhim dhinacaadna waxa ah biihi dabcan xilliga samarka ah ayaa in badan lagu baashaalaa oo loo yimaadaa nasasho iyo raaxo iyo wixii la mid ah halkaana waa ka shimbirka oo jeedaan kulli magaciisa ma ahaan Soomaali ahaan markaas Soomaahan almuhim ujeedada aan ku sheegay marka
ما نعم إسكال ودن كان ولا راه أرنتها تاجر سن فملا ذا إن لك الجيت تاجر سن هي ما ملكي أرنتها كوك عي وفيرسو سراكيشي هذا الشيء فملا ذا كوجز جس عايي سيدوك عايي هذا واسيدا كنسر كوت المامي سؤال أطلع واحد هاي إن بدنا كمدة هل كان يمر لنا مده يكون ليهين دي بدنا يكون ليهين بس بوراك هستان نلو وراكسون وقروح بدنا يكون جيران وفيرسو هدي أرنت النوع عسوك اللوس ما يجي محيص من الهاي نعم سؤال شيء ذوات حصل وحن في رأينا إفهمتي أما أكو سعرية دتك ودمذا قربها دي بدأها كن ولا شرعية ذاك هستان ولاش كجرا ما ودمذا أضرتهن مهيدا أبا هذا ودن كاسكالة واتكوب هالشالي سوا تكون راح يسنا يسنا ولاد كجرتا شرعية تيستا بالقار مسؤولين تا كم ده اللي قانا بس بروح هالكم كله قار خذ عروت وهالك دقنت هاي هدي سيد الله غرافه أو ربة هدي لك كلب كلبيو إله بل إن كل رشة كورمة أيوة خلاصاً هاي الحق ليه هي مركز سيد الله في يوم حي لي لو قدنا ما وذاكتان صومالي من ما وذاكتان إسلامي من ما وذاكتان أنت أسئلة وذاكتان أي سيد أوجشين أو أضمن طول هذا كرسوعين أو أذن أريبين وحيره ونحليسنا هذا أصمين هرنت همينا الحين إن علم هذا كهلان علم هذا إني كهلان أخويني هك كهلان إن درجات كهلان أو ضياش كهلان أو برشاد ريت كي كهذا شلون وضع عم باري مينا الحين ما حيله وبلو أرين نوع عنو كراء ولقي أنت عن لوران اسم الدحين حردنا عسوك راد عيسى أرنت وحي أبها أنت يصير قدرة إن لو عم باري لو غهض له أرنت وأرين دجنين هدانا حردنا وحلاج بدلين أو سيدنا لو ضام منا حردنا هذا وحي نخون يس مسؤولين أريمه نوع أو كراء سمينا إياه إلهي تبارك وتعالى أدون كان إنه أمدد تصه رمان أمدد تصه أي ويان عتها جيرته نرى الآد قلي ذا تو قدن درن يكون ولا ذن أدون كأنت ينادى ما كهر إلهي نوحن أجبر يينا حدينا أرنتا كلابا كتوبت كينن هل يقولين كبحن أرنتا سئي سن ها كسلابا إنه إلهي أدوني آخر بل كعذابه أين إلهي أجبر يينا أنت سن كسو ختم يا وادرك تنسوما أرنتا هلا جهض fadlan arintaha laga dhidhiyo war aday kugu dhici karta arurtaada iyo familkaada la idin kala geyn kara markaas aa qolo taageerta iyo qolo kansar kugu tilmaanta iyo qolo markaas kugu jeesjeesta ay arki doonta maxaad dhihi doonta marka qof walba dhiban gargaar u baahan yahay qof walba la ciiray in la garab qabto u baahan yahay cidii awooda inay garab qabato u gargaarto waa inay u gargaartaa wanaag hadda sameysana taariikhda ku xuseysa xumaan hadda sameysana taariikhda ku xuseysa فيديوهنا تاريخ ذي قليل دونا بإذن الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر.